بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. برنامج بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. وحين سوغاني قصة نبي الله إبراهيم عليه السلام. نبي إبراهيم عليه السلام وأبو الأنبياء مركز لقي ما دون نبي الله نوح عليه السلام وأنبياء كدن بين نبي الله إبراهيم نصب كنبي إبراهيم عليه السلام أي قيل دون إمك كدن بين نبي الله إبراهيم أروى مقال الله إلابه كل شيء كلدانيين تهرير عراق أيو أها منطقة وكل شيء وحا آذو قفافي وحا لعابدو جري كواكبك حدقها أيو نجومك أيا لعابدو جري أصنام فاربضنا ولعابدو جرو أصنام يدو آدبي وقبضنايين نبي الله إبراهيم أيو نبي الله لوط ويكسو هاجر دونان منطقة كلدانيين تمرك دينتا إلهي أي وشيغان لغو ديدو لإسكو الضيبة إن إياغ لفتو دا جردل لغو سميو لديلو ويكسو هاجر دونان شام أي قيل دونان شام أي نبي الله إبراهيم دينتا كفافين دونا حدنا وكبح دونا نبي الله إبراهيم ولوك مقدس كاهاي فلسطين أي نبي الله نبي الله إبراهيم عليه السلام وقيل دونا نبي الله لوطنا وريقي سدوم مقال الله يرايو جوردن أردن كتالا نبي إبراهيم عليه السلام حتى وحو قاري دونا إلا مصر أيو قاري دونا إلا بقرد مصر يا فراعنة دي مصر دوت ليرو دعوة دوت أياك نحمر دونتا نبي الله إبراهيم عليه السلام وكقد بدونا إلا مكة المكرمة أيو تقد دونا إلا بيت الله تبارك وتعالى الكعبة المشرفة وستقل إنان كيسي نبي الله إسماعيل أيغو إساغو به عاونايا أي كعبة أي إسلام مركا شاكدا نبي الله إبراهيم خليل الرحمن رحمن كخليل كيسا شاكو قصة بضن با كجرة عبراد بضن با كجرة لول بضن أيو مرايا ونبي لول بضن مرايا أم ذاك الدوين لكل مي مشاكل عقبات فرا بضن أو دعوة لكل مي دين تآد يآد أفافيي دوت لير كقالي سيدو دين تا أفافين لها نباحت فرا بضن أي كلاكولان تي ان هذه ابو الصمرى ودل قاتي امتحانات فربدن لمري اسغي ان كيس اسماعيل عليه السلام يا ان كيس اسحاق ان عين عليهم السلام وان كو شكين دو نبي والبقار ان كو شكين دو مركا ان ان بدن دو تاغنانو نبي الله ابراهيم دروس فربدن ايا كو جيرتا مساحه اما وقتي دهرو الى هي او سيي كهادلكيس ايا كلسنيسا انغو ان وقت دهر ان نسينو ساين افهنو نبي الله ابراهيم عليه السلام حل انتهى لك أيو كسب بحي طلابة انتهى لك أيو جري دعوة الدين تإلهي سبحانه وتعالى
innagana duruus baa inoogu jirta haddaynu nahay dadka dacwadda wada haddaynu nahay ummadaha diinta loo sheegay haddaynu nahay dadka wax barbaarinaya intaasoo idil doodo fara badan aynu ka sheekayn doono ayuu nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam aynu duruusta aynu uga qaadanaynaa hore waxaynu u sheegnay oo ku celinaynaa weli oon dul taagnaanaynaa sooyaalka taariikheeda bani aadamku waa sooyaal diimeed min nabiyullaahi aadam baynu ka soo bilownay ilaa intuu ilaahay dhulka u dhaxlay subxaanahu wa tacaala dooda diintu laf dhabar ayay ka ahayd nolosha aadamaha oo had iyo jeer makulamaa halaka nabiyun ilaahay nebi buu ku xujisay abu nebigu sala allahu alayh kaana banuu israa'iil yasuusuhum lambiyaa reer bani israa'iil waxaa gadhwadeen u ahaa ambiyada ilaahay oo siyaasadda iyo madaxnimada u hayay yasuusuhum buu nebigu isticmaalay reer bani israa'iil waxaa siyaasadda gadhwadeen uga ahaa ambiyadooda nebiyadooda buu nebigu sala allahu alayh slam markuu nebi dhintaba ilaahay nebi kale ayuu soo saarayey subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi ibraahim sida aynu ambiyada oo dhan ka soo sheekaynay maadaama uu ku noolaa bii'a degaan sanamyada la caabudo ilaahay laga tegay subxaanahu wa tacaala kawaakibta iyo nujuumta ilaahay laga dhigtay subxaanahu wa tacaala baaqa koowaada nabiyullaahi ibraahim weliba waxyaabaha aadka inoo sii taabanaya waxaa ka mid a aabihii aazara siduu qur-aanku uu sheegay nebi ibraahim aabihii ayaaba ka ganacsan jiray iibinta sanamyada laga dhiganayo ilaahay duunkiisa la caabuday subxaana allah yacni beytka uu nabiyullaahi ibraahim uu ka soo baxay baaqa uu ka bilaabayaa guri fogba maaha waa aabihii yabda'u biaabihi aabihii buu ka bilaabayaa oo sanamyada uu arkayo isagoo dhagxanta qoraya oo looxyada qoraya oo birta tumaya hadhowna odhanaya waa asnaamo suuqa geynaya oo la iibsanayo oo la caabudayo min duuni illaahi tabaaraka wa tacaala amaama ibraahim nebi ibraahimoo arkahaya halkuu ka bilaabaya hawsha iyo baaqiisa iyo dhawaaqiisa toosan nabiyullaahi ibraahim waa guriguu ku soo barbaaray yabda'u biabiihi aabihii buu ka bilaabaya tolkiina waa ku xujisinaya ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waid qaala ibraahiimu liabiihi aazara ay wadkur yaa rasuul allahi nabi maxamedo xus iyo cid allaale ciddii akhriyaysa qur'aankan oo xusa xilli uu ibraahim aabihii aazar uu ku yidhi eeg jawaab sida uu weedha u caddahay atattakhidu asnaaman aalihatan ma sanamyo ayaad ka yeelanaysaa ilaahyo innii araaka anigu waxaan kuu arkaa wa qowmaka adiga iyo tolkaa aabbo fii dalaalin mubiin baadi cad inaad ku jirto marba haddaad sanam ilaah kayrkii aad ilaah ka dhigatay adiga iyo tolkaayna isku raacdeen arrinkaa eeg daacigu nebigu weedhiisu waa inay caddahay weedha nebigu waa inaanay mugdi gelin muxuu u jeedaa beerka jecliya haydha jecliya kuwan raali geli kuwan raali geli kuwan ha ku jeclaadaan kuwan ha ku jeclaadaan cidiba yaanay ku diidina intaba isku wad weedh ambiyada ilaahay maaha subxaanahu wa tacaala abadan ambiyada ilaahay warkoodu waa caddaa xaqana siduu u yahay bay u sheegi jireen liyaxyaa man xaya an bayina baatilku siduu u yahayna waa u sheegayaan liyahlika man halaka can bayina kii doonaya in uu iftiin iyo diin ku noolaado xaqa siduu yahaa loogu sheegi kii doonaya xumo iyo gaalnimo inuu ku noolaadana siduu u yahay baa loogu sheegi muxuu yidhi innii araaka aniga ra'yigaygu qofka mabda'iisu waa inuu qeexan yahay mabda'iisu waa inuu cad yahay sida cadceedda aanu muran uga jirin waa inuu qofka wax sheegaya ee ummad hor jooga wuxuu doonayaa qofka waa inay u caddaataa wuxuu diidayaana qofku waa inay u caddaataa qof aan garanayn wuxuu doonayo dee wuxuu diidayaan ayaan jiri doonin muxuu yidhi nabiyullaahi ibraahim innii araaka oka aniga qow mabda'aygu waxaan kuu arkaa aabbo wa qowmaka iyo tolkaaba fii dalaalin mubiin markuu intaa uu u sheegayo nabiyullaahi ibraahim aabbihii hadalka kuma adkaynin aabbanimadii ma diidin ma riixin ma yasin hadal qallafsan kulama hadal laakiin dacwaddiisii buu sheeganaya bal isaga oo baaqiisiina gudbinaya kelmadba kelmadday ka macaan tahayna xulanaya bal ila dhegayso ilaahay qur-aanka inoogu sheegay wadkur fi lkitaabi ibraahiima innahu kaana sidiiqan nabiya wadkur ka sheekee
oo xus fil kitaabi kitaabka nabi ibraahim ka sheekay nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam iyo qof allaah qofkii maqlayo nabi ibraahim oo inaga ka sheekayna darsiba ka dhiganayna maanta innahu wuxuu ahaa nabi ibraahim siddiiqan mid run sheeg badan nabiyan nabi ilaahayna ah udkur sheeg xilli uu ku yidhi liaabiihi aabihii uu ku yidhi yaa abati ee kelmaddu isticmaalay yaa abati buu aabo lima tacbudu maxaad u caabudaysaa maa laa yasmacu waxaan ku maqlaynin walaa yubsiru maa laa yasmacu waxaan maqlayn waxba walaa yubsiru oo wax arkaynin walaa yugnii canka shee waxna aan ku taraynin waxaa la yidhahdaa almuntalaqaat alcaqliya waalmantiqiya wuxuu kula hadlay wax ay wada arkayaan ay wada og yihiin oon la diidi karaynin wax ma maqlo way og yihiinoo waa sanam waxma maqlayo wax ma arko waa sanamo waxma arkayo halkaasuu tuban yuhuu taagan yahayoo cadceed iyo roob iyo wuxuu iska qaban karaa isagaan wax iska qaban karayn inuu cid kale wax tare iska daayo walaa yugnii canka shayaa wuu sii wada wuxuu yidhi yaa abati aabo innii qad jaa'anii min alcilmi maa lam ya'tika aabo waxaan helay cilmi baa isoo gaadhay adigase aan weli ku soo gaadhin yaa abati haddaba fattabicnii iraac cilmi iyo yaqiin baan hayaa doodan kuu sheegaya waa dood cilmi ku dhisan yaqiin baana ka dambeeya jiritaanka allah sanamkaasina baadil inuu yahay cilmigaasaan aabahay yaa abati aabo innii qad jaa'anii min alcilmi waxaa ii yimid min allaahi iiga yimid cilmi yaqiin ku sugan fattabicnii haddaba aaba iraac ahdika haan ku hanuuniyo siraatan sawiya jidka toosan iyo tubta saalixa haan kugu ridaye aabo iraac sidaasuu nabiyullaahi ibraahim aabbihii uu kula hadlay aabbihii muxuu ugu jawaabay qaala wuxuu ku yidhi araagibun anta can aalihatii yaa ibraahim ibraahimow ma dhagxantaydiiyo sanamyadiiya maanta aad diidan tahay lain lam tantahi haddaad ka joogsami weydo la arjumannaka waan ku shiidi wahjurnii maliyaa iga fogow meel aan joogo haba soo istaagin ma sanamyadeedii baad diiday dhagxantaa ilaah ku sheegeed la dagaalan tahay dhaqankii aabbayaashay baad ka hor timid caadadeedii baad jartay annagiibaad waxaanan u garanayn noola timid dhagax baan kugu shiidi buu yidhi iga hor dhaqaaq nabiyullaahi ibraahim muxuu ku yidhi qaala wuxuu yidhi salaamun calayka nabadi korka aabba ha ahaato sa astakfiru laka rabbii ilaah baan dembi dhaaf kuu weydiisa innahu kaana bii xafiya raxmaan ii jecel oo ii roon ayuu raxmaankaygu ahaa wa actazilukum waan idinka fogaani aniguna idinka wamaa tadcuuna min duuni illaahi ilaahay kayrkii waxaad baryaysaanna waan idinka fogaan wa adcuu rabbii ilaahay baan baryayaa oon ilaahay baan caabudahayaa casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbi shaqiya marnaba ilaahay inaanu iga dhigin ducadiisa iyo addoonnimada rabbi keligii u qiray kii ku hooga diinta ilaahay ku hoogi maayo dacwadda ilaahay kii ku hooga noqon maayo diinta ilaahay ku qabsan inaan qabsado kii ku khasaara noqon maayo ha lagu diido ha lagu dhaleeceeyo ha lagu dacaayadeeyo ha lagaa fogaado adduunku cidhiidhi ha kugu noqdo laakiin mar raxmaanku haddii uu ku ogol yahay waxaad waddaana diin mutaxan ay tahay dan gaara aanad wadin wax gaara aana dadka u sheeganaynin casaa anlaa akuuna biducaa'i rabbii shaqiyaa raxmaankayga iyo rabbigay subxaanahu wa tacaala baryootankiisa iyo inaan addoon u noqdo kii ku hoogaya ilaahay igama dhiga eh mar aabba haddaad i diiday inaad ishiidday oo dhagax aad igu dishay na aad iigu goodisay wa actazilukum haddaba waan idinka tegi adiga keliya kaa tegi maayo wamaa tadcuuna min duuni illaahi ilaahay kayrkii waxaad baryaysaanna agteedu ugu arki maysaan ilaah baan u dhaqaaqayaa buu allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi ibraahim markuu halkaa uu laba kooxood ay kala noqdeen isaga iyo aabbihii iyo gaaladii oo koox ah nabiyullaahi ibraahim kolka wuxuu caddaystay inuu xataa aabbihii keliya aanu ku eekaanine inuu baaqiisi fidiyo meelahay joogaan yimaado diinta ilaahay ka dhaadhiciyo doodooda uu dhegaysto shubhadahooda uu buriyo xaqa uu iftiimiyo diinta doodeeda uu caddeeyo ayuu nabiy ilaa xilbaasaanuna waa nebi ilaahaye ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isaga oo inooga warramaya nabiyullaahi ibraahim xilkaa diineed sida uu u gutay wuxuu yidhi walaqad aataynaa ibraahiima rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin walaqad waxaa xaqiiqa ah wallaahiye aataynaa inaanu siinay ibraahiima nebi ibraahim rushdahu hanuunkiisa min qablu horeba nebi muuse iyo nebi haaruunba hortood
نبي الله إبراهيم هنون كيسي مرشد كيسي سيني وكنا وحان وهم بي الله به نبي إبراهيم عالمين كوا أق نبي إبراهيم وحوي وان أقنهي أوان محي تلمامها أنو نبي إبراهيم أنو سيني وان أقنهي هجان كأنو نبي إبراهيم وقو تلقلنا إنو متيستي وان أقنهي وديار قروا نبي إبراهيم حل إنت علي إنو قاضى أمتنا وكهر يمادو وان أقنهي سو نقش ذي سي اللعب سي نبي إبراهيم وان أقنهي دنگارا إنانو كلهاينونو إساقو وحقارا إسكوكو ييرينو إساقو آنو لهاين داتكو آنيغا إغو حدما إولي هاي إلهي كليغي كو حدنادا إساقو مقعدون آنو هاين مقام دون آنو هاين شرفتون إساقو إنانو هاين داتكو وحكاد حيا آني جيرنا الرحمن كليغي كو حدما إلوبا آنيغا إنا يتحي وكنا به عالمين وهالكا وحكو جرتا تلمامها هقانك قفك قبانايا دا تلمام عدوى إنيه وقفك عدو هقانك لغانا يديني أدوم به تلمام وكو أغيهي وإن النقطة ميل مقدية أمال أوالأه وإن عن محيطه ليقف آن لقنين انت لوديبو هدو أمد عانو جر عانو كلاتورين جر كماركو كسي لعيانا لأورانين أمدو حتى عدو حلقة سوقبتو دسو ديه أذيقو شلي أذيقو أم مقيقا وديبي عد آنت قنينين وكنا به عالمين قفك ماركا تاريخ ديسة سيفي جيسة أقونتيسة وحو سوقبتي وحو سوقتي وحو كشري إن تاسا أمد أغا مرخاتي كعيسة مقاسرون إياه إن تاسا نقفك نكو أبنهي إن تاسا نرسحون نولا تلمامها سانوكو أبنه وانوكو آمنين دين تيدي الدون كيجيبا وكان رحمن كبالي إبراهيم دين إيا عقيدة نكو آمنين محان وغو آمنين رشد جيسي هنون كيسي من هرب أسيي لب وكنا به عالمين هل كاسو نبي الله إبراهيم بلابي دود ديسي إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون حس حلي ونبي إبراهيم أبيه يقوم كي أكيري وما حيط لقح يذن يسنم يذن آد أو ككر سغنتهين كد العابد سانة دول فرفت لذان جواب تودي قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين وحي وما حيط لقح يذن أذي لا هي غير كي ربي كاللغتين ما يقيحين لقح يذو حيهين ام حيله هذين قالوا وحي لهذين وجدنا وحانو هلنا آباءنا آباياشيو لها صنمية عابدين يقو عابدها هيا والتقليد آبا سمين جري دليل معها أوغي بان كسو قاري دليل معها تتكاسا أبضن دليل معها ولي غيوانو سمين جرني دليل معها دليل معها دليل علمي أه معها دليل شرعي أهنا معها ونبي الله إبراهيم أركو الله دوذي تلكي أوكو يري وما حي دغخيدنا دول فرفدان ما يقيحينو ما اورن وينا وينا ارزاقانو را وحبي نسيانو وحان وين ما اورن ما اورن كران اي ما حي لهدينون ابا يا شي بانو كسو غان ان وجدنا اباءنا لها عابدين حكم نبي الله ابراهيم يدودي سي وحو يري قال لقد كنتم انتم واباؤكم في ضلال مبين هذا ابا يا شي ما دغخانت دول ففدي انغونا وانو دول ففدينا دليل ايدين تحي إذن كي أبا ياشين جد عد كوميدين سوغنين باضي باضي هذين بيوت قالوا وحي لهذين أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين محق باض وضع النبي إبراهيم وحد نو شيء يسا محق باض مسوى دراع يارا صح ما كفت بيك هاته لقا حيث إذن أتكسو هرجي دا ميسا حق عد أياد وضع لقا يسو نبي الله إبراهيم وحيد قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشعيار معها وكفتر معها نجحيدا العابد صح معها قال بل ربكم ربي جينو ورب السماوات والأرض عرك إيه ألك ربي أبو ري إيه ملكي أولها أيا إذن كان إذن رب الذي فطرهن ربي بلا بي إيه أبو ري إيه سميي سواء عدنا كقديا سواء ملو كقاتين آنجر إساقا أبو ري الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى والثلاثة والرباع يزيد في الخلق ما يشاء إلى هاس أيا إذن كان إذن ربي وأنا على ذلك من الشاهدين أنا يقول قوة كم ركعي قرية رب السماوات والأرض إنه ربي فطرهن إساقنا أبوري إذن كان إذن أبوري أيان كمر خاتي كعيا إنت سوى ضد أفكار نبي الله إبراهيم أركو أفكا كوكوتي حلكي سي دينيد وحو بلابي قعمها يأدمهنا إنه كوكوتو حلكي سي دينيد وحو أصوى قلي ماشي أي سنميادة كو أرورنجرين معبد كي أبو وينابو سوقات قدنو سوقاتي
markaasoo iyaga oo maqan ayuu gamta u istaagu wada jajabiyey wax allaala wixii sanam ahaa meesha qidac qidac yar buu ka dhigay judaadan ayuu ka dhigay kii ugu weynaa markuu soo sanamkii ugu weynaa markuu soo hor istaagayna wuu daayo guduntii ayuu u sulay si ay hadhow toole ay u weydiiyaan oo su-aashu ay u noqoto waxaan maxaa dhacay isaguna hadhow uga jawaabo waa markii uu ka soo tallaabsaday maxay doodii afka ee afku ay qaadatay xilligeedii ay qaadatay diinta marna afka lagu gudbiyaa oo dadka loo sharxaa marka ay qaataan ay ku dhaqmaan inta diida inay diinta ilaahay ku dhaqanto diinta ay la dagaalanto ummaddaa diinta islaamka qaadato ee ku dhaqanay gacan inay qaadaanna ilaahay waa u adimay subxaanahu wa tacaala diinta islaamkana laf dhabar bay u tahay marka xilligeedii iyo goorteedii iyo taagteedii iyo tamarteediiba ay gaadhaan waa waajib sharci in gacanta diinta islaamka lagu ogayana inta hore odhan afka iyo fahamka iyo dacwadda iyo baaqa iyo sharciga ayaa lagu waday watallaahi wuu u dhaartay maalintaa ilaahay baan ku dhaartay la'akiidanna asnaamakum bacda an tuwalluu mudbiriin markaad maanta iga jeedsataan bal sanamyadiina waxaan ku sameeyo waad arki doontaa fajacalahum sanamyadii wuxuu ka yeelay judaadan dhagax yaryar wuu wada jajabiyey ilaa kabiiran lahum sanamkii ugu weynaa mooyaane lacallahum ilayhi yarjicuun bal inay isaga u noqdaan likay isaga ay ugu noqdaan laba tafsiir bay culammadu saareen lacallahum ilayhi yarjicuun inay markay soo galaanay sanamyadii wada burburay arkaan inay yidhaahdaan ka weyn isagaa hinaasayoo isagaa burburiyey sanamyadii yaryaraa ama lacallahum ilayhi yarjicuun inay nebi ibraahim usoo noqdaan oo yidhaahdaan war waxaana markii horeba dhagxan bay ahaayeen sidii aad noo sheegayse iminkana waa adiga digada ka dhigaye dee diintay adigu aad waday noo keen noo sheeg labadaaba la tafaasiirta culammadu way saareen lacallahum ilayhi yarjicuun aroortii bay macbadkii soo galeen saay dhagxantii ugu foorfoorasadaan waxay arkeen dhagxantii midba ka nooleen sanamyadii mid keliya mooyaane qaaluu waxay yidhahdeen facal haada bialihatina innahu la min aldaalimiin qofkan burburiye jajabiye dhagxanteeda waa daalimiinta qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waxaanu maqnay fatan inan yar yadkuruhum oo xalay u dhaaranahaya yuqaalu lahu ibraahim yarkana ibraahim baa la yidhaahdaa qaaluu waxay yidhahdeen fa'tuu bihi noo keena waa ninka soo qabta calaa acyuun naasi dadkoo wada arkaya lacallahum yashhaduun dadku ha mara kacaan ninkani inuu sanamyadii iyo dhagxantii naga burburiyey ilaah gayrullaahi aanu caabudayna degada inuu ka dhige war ninkaa la soo qabto waa loo yeedhay nabiyullaahi ibraahim doodii bay fureen qaaluu waxay yidhaahdeen a anta facalta haada bialihatina yaa ibraahim waxan madaa dhagxantaydii ku sameeyey qaala wuxuu yidhi may wuxuu yidhi qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun koodii ugu weynaa waa kane kanaa sameeye bal weydiiya bal hadduu idinla hadluu idin jawaabi karo farajacuu ilaa anfusihim markuu yidhi dhagaxaasa waxaa burburiye bal weydiiya naftoodii bay ku noqdeen faqaaluu innakum antum aldaalimuun iyagii baa is yidhi war waad qaldanaydeen dhagaxaan hadlaynin dhagaxaan waxba maqlaynin maxaanu weydiinnaa muxuuse burburini waaba dhagaxe waxay isku qireen inay daalimiin yihiin uma nukisuu calaa ru'uusihim kadibna dibdib bay madax madax bay u hoobteen oo waa maxay xaqii ay garteen bay ka laabteen oo ka noqdeen laqad calimta maa haa-ulaa yantiquun ma dhagax baad naleedahay ibraahim oo la hadal soodigoo og inaanay hadlaynin iyagiibaa isku qiray dhagaxan inaanu hadli karaynin qaala ibraahim wuxuu ku yidhi atacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum haddaba ilaah kayrkiima waxaad caabudoon ilaah aad ka dhigteen waxaan dhib iyo dheef midna idiin ahayn ayaad ilaahay ka dhiganaysaan dhegayso xukunkii ilaahay xukunkii nabiyullaahi ibraahim siduu uga dhaqaaqay markuu caddeeyey xujadii uu ku oogay uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni uf baan idhi buuri idinka iyo ilaahay kayrkii waxaad caabudeenba idinka fogaado idin diiday afalaa tacqiluun war miyadaan caqli lahayn buu leeyy ibraahim subxaanahu wa tacaala ibraahim miyadaan caqli lahayn buu calayhi salaam ma waxaan maqlaynin oon arkaynin oon hadlaynin oon waxba iska celin karayn oon idinka dhib idiin haynin oon dheef idiin haynin ayaad raxmaanka ku bedelateen subxaanahu wa tacaala markuu af gudhaye nebi ibraahim gam markuu ka siiyey afkii dhamma wax allaala wax ay ku hadlaan oo xujo ih ay dham uffin lakum uu ku yidhi walimaa tacbuduun maxaa hadhay gacan ka hadal bay iyaguna bilaabeen waxay waa ninka haynu dilno oo si adagu dilno oynu gubno
god weyn qodno xaabada ugu waaweyn ku gurno dabku ilaa cirka ha isgaado shimbiraha kor maraya ha ku soo nabiyullaahi ibraahim handilna calayhi salaam ay yidhahdo qowlan waaxida laanna xujo waa isaga celin kari waayeen way iskaga qaban kari waayeen cilmi daliil way la iman kari waayeen aftahnima nabiyullaahi ibraahim lagu muquuriyo waa la waayey qofka dacwadda iyo diinta ilaahay wadana dadka is hayaanay inta hore oo dhan af baa lagugu qaban af baa la doonay in la iskaga kaaciliyo waa lagu dacaayaday wax walbaa lagugu samayni marka waxba lagaa qaban kari waayena gacan in wax lagaaga qabto ayaa iman doonta maxay yidhaahdeen gaaladii nabiyullaahi ibraahim xariquuhu guba isaga nebi ibraahimba guba oo maxaad u gubaysaan wansuruu aalihatakum dhagaxyadaad ilaah kayrkii caabudayseenna u gargaaro oo u gurmada in kuntum faaciliina haddaad tihiin oo diyaar u tihiin gurmad diintiinii u gurmanaya war ninka guba nebi ibraahim calayhi salaam dee adduunka meegaa ka taliya adduunka meegaa maamula miyaanu ilaahay maqlaynin miyaanu ilaahay arkaynin miyaanu ilaahay latiif ahayn miyaanu ilaahay khabiir ahayn miyaanu ilaahay samiic ahayn miyaanu ilaahay basiir ahayn subxaanahu wa tacaala dhagayso markay ku sii intay xidheen markay ku gameen ay ku tuureen xaggii dabka markuu sii socday ayuu ilaahay la hadlay qulnaa waxaan idhi buu yidhi halkaasuu attadakhulu ilaahay halkaasay ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisii iyo nasrigiisii iyo gurmadkiisii soo dhex galay qulnaa waxaan idhi buu yidhi allah yaa naaru dabow kuunii noqo bardan qabow wa salaaman nabadgeliyo calaa ibraahim inay gubaan bay dooneen qabow u noqo inay dilaan bay dooneen nabadgelyo u noqo wa araaduu bihi kaydan dhagar weyn ayay la dooneen fajacalnaahum alakhsariin iyagaanu ka yeelnay kuwa khasaaray buu yihi allah subxaanahu wa tacaala markaa diintaada aad si sax u gudbisid eed u hagar baxdid ee waqhtigaaga iyo cumrigaaga aad gelisid eenad waxba ka doonin laa as'alukum calayhi min ajir waxba aanad kaga doonin mukhlisna aad ku tahay dar ilaahay aad ku tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydka iyo dhagarta inta diin la dagaalanka ah ilaahay waa kaa qabanaya subxaanahu wa tacaala ilaah baana noloshaada gelinaya qabow iyo nabadgeliyo kuwa dhagarta badanee diin la dagaalanka ah ilaahay wuxuu ka dhigaya fajacalnaahum alakhsariin kuwa khasaaray ayuu ilaahay ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala ilaahay waa badbaadiye maalintaa weyn ilaahay nabiyullaahi ibraahim waa badbaadiye ilaahay wuxuu yidhi subxaana wanajaynaahu saasaan ku badbaadiyey waluutan nebi luutna waan badbaadiyey halkeen geey waa markay haajirayaan markaas halkaasay ciraaq iyo ka imanayaan gaaladii iskaga soo baxayaan ilal ardi latii baaraknaa fiiha shaam oo markay imanayaan dhulkii shaameen barakaynay een caalimiinta oo dhan u barakaynay ambiyo badanna ay ka dhalan doonaan barwaaqo iyo dhul qabowna alla uu siiyey nebiyullaahi ibraahimna shaam buu degahayaa nebiyullaahi luutna saduu magaalada la yidhahdo joordan ku jirta ayuu maxay toolay degayaa halkaasuu kaga soo iskaga yimid nebiyullaahi ibraahim ciraaq gaaladiina halkaasay ku soo kala dhaqaaqeen ilaahayna ku soo badbaadiyey nebiyullaahi ibraahima calayhi assalaam waan ku khatimi doonaa haddii ilaahay idmo ibraahim yabni alkacba wayucaawinuhu ibnuhu ismaaciil deedna nebiyullaahi ibraahim maka ayuu tegayaa beytullaahi alxaraam makkata almukarama ayuu bilaabayaa inuu nebiyullaahi ibraahim dhagax dhigo oo uu dhiso oo inankiisii ismaaciilna kalkaaliya isaga caawiya ayuu u noqonayaa qur'aanka ayuu ilaahay taariikhdaa ku qoray si ay abadal aabidin ay u jirto wadkur waid yarfacu ibraahiimu udkur yaa rasuula allah nabi maxamed uga sheekee qof kastoo maqlayo una ka sheekee xilli yarfacu ibraahim ibraahim uu rafacayo kor u qaadayo alqawaacidka guryaha guri tiirarka min albeyti tiirarka guriga baytullaahi alxaraam uu ku dhisan yahay uu kor u qaadayo wa ismaaciilu ismaaciiluna yarfacu alqawaacidu aabihii caawinayo iyagoo gurigii dhisaya oo tiirarkii kacbada taagaya oo gurigii kor ka yeelaya ayay ducadana ku dareen rabbanaa rabbigayow taqabbal minnaa naga aqbal guriga aanu daraadaa u dhisayno innaka adigu waxaa tahay anta samiicu alcaliimu kii wax maqlayay ee aqoontiisuna xeel dheereed ayaa tahay ducadii buu sii watay nabiyullaahi ibraahim rabbanaa rabbigayow wajcalnaa naga yeel muslimayni laka aniga inankaygaba laba muslim rabbow naga yeel wa min dhuriyatina ubadkayagana waxaad ka yeeshaa
أمة مسلمة يجنا كيل وأرنا ربنا نتوس مناسكنا سدان وحجك أجدنا نتوس وتب علينا نوتوبة كان إنك أنت التواب الرحيم وكا دعاء نبي الله إبراهيم وإلهي من اللي يهي أذيك الدعاء يسو أبد كاجا الدعاء يسو دري دادة الدعاء وكدعاء عباد الرحمن أها ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إن إماما نبي الله إبراهيم وحدالي نبي إسماعيل هو يدين هاجر بيهايد مكة أيي كنولان دونان وإن نكشى كين دون نبي إسماعيل مكين وقارن كذلك نبي إبراهيم وحدالي إسحاق أيودالي وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين يسوقوا دأة أيو كنولي يا نبي الله إسحاق دين نبي إسحاقنا يعقوب أيودالي دونا خير يعقوبنا خير بني إسرائيل ونن أيه وابتر سيمان دو وابتر سيمان كفر عمد دونا نبي إسماعيل نبي محمد صلى الله عليه وسلم أيه كابتر سيمة نقن دونا وكدلن دونا محاين وجرة شاكذا نبي الله إبراهيم محاين وجرة كو نبي إبراهيم وديس ويعديت هذا الكلام أجستاجو وركاجو هعضاضو ummada aad la hadlaysaa yaani ku garan waayin goorta ay ku baahdaan weedha dhe hadalka dibha u dhigin maalinta lagaaga baahdo mowqifkaaga inuu cadaado wuxuu doona hala ahaade dhe zalim haad istaagin mazlum kala dulmiye raac tuuga ha raacin kala dhacay raac xaqqa ag istaag baatilka ka fogow warkaagu ha cadaado سيدو نبي الله إبراهيم بل محيين إن الدين عند الله الإسلام إلهي أكتي وحك الدين أون دينك إسلامك دينك لأولا لترتنسين كرا مجرو الداعي إلى الله نبي إبراهيم كد يو كد أذيقنا لحاتك لبضى بها إسكو وذينه حق سيدو يهي أشيك عدك الرعادة واي ميسد عدك ديدنا واي ميسد لبا ميانو نبي إبراهيم أركيس عبدين إسنا حلو يري إذ قال له ربه أسلم حلو ربه كيري إسليب أوهو قانسنو ومسلم نقو نحن نبي إبراهيم قال أسلمت لرب العالمين رب العالمين تان إسكو ديبي أمر كيس عقيدة ديس أخلاق ديس معاملات كيس عبادة ديس شرائع إلى هاي إيشاق أو إذل أيان أهجان سنة ربي وهاي ما هالكاسو كجهري مي نبي الله إبراهيم وقصي دردار من أبد كيسي بيولي حلكي ديني ذين هاي إيقا نحلة أوسي وضا ووصى بها إبراهيم بنيه نبي إبراهيم وحو كل دردار من أبد كيسي يعقوب ويعقوب نبي يعقوب أبد كيسي بو كل دردار من دين تحل كيدا إني قادان دردار كوام حي يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون وكحلك الدين وبتكيجيو إلى هاي دين تإسلامك إذين دورت دين تكلية نبتا إلى النقطة حد مننا إلا إذنك أو مسلمين صحابينا محمد الحوير وحن أهدي كل قلون دار كل قلون بيع كل قلي إن أنا جو إن أنا جو تاجن مو يعني بمعنى ميل دين لوغو غورمانيا ان ان دبرك او جيدينين دينتا ان ان كان نوقنين اهدياسان كولا غالي بن محمد كيري صلى الله عليه وسلم صحابياسي نبي ابراهيم يا نبي يعقوب نوبدكودي يا ذريادودي يا دمركودي يا ددكودي waxay ku leeyin ان الله الهي اصطفى وحو يدين دورتي لكم يدينك الدين دينتا الهي فلا تموتن هقوئنا أو هقاذننا دين أن دين تا إسلام كأهين أيتهاي هالكاسي وحا إنو قصو أروري إنو قصو لماذي شاكذي نبي الله إبراهيم عليه السلام سيد القرآن كو إنو قصو حكيي إيادي أو كوبان حكمته كجري إيا فوائد كي كجري صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وعلى جميع الأنبياء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.